wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Axmed Yaasiin Saalax oo la hadlay warbaahinta dowladda Puntland ayaa ka warbixiyay habsami socodka hawlaha shaqo ee dekedda magaalada Boosaaso iyo halka uu marayo dhismaha dekedda wasiirka ayaa beeniyay warar been abuur ah oo lagu baahiyay baraha bulshada kaasoo sheegaya in dekedda magaalada Boosaaso ay xiran tahay isla markaana ganacsada lagu soo rogay canshuur waxana wasiirku uga jawaabay arintaasi mid aan sal iyo raad toona lahayn ayna shaqeynaysa dekedda hase ahaatee ay jiraan isbeddel iyo horumarin lagu sameeyay habka canshuur qaadista badeecadaha fudud dekeddu waxa ay ku shaqeysaa maana transport charge marine service leeyahay iyo cargo taxation baa laga qaadaa marka khidmadda waxa laga qaadaa khidmadda gaadiidka tikada ku soo xirta adeeg tikadu ay ka qaado ayaa jira adeegaas ayaa waxa la yiraahdaa marine service marka marine service ku items buu isugu jira itemyada waxa jira runtii aan lahaynin miisaankooda itemyada aan miisaankooda lahaynin oo runtii aad u khafiifa sida maarta toilet paper ka kamida warqadaha musqulaha waxa kamida tubaakada ama sigaarka ama waxyaabaha maartay bahalkiya waxa kamida furniture-ka waxa kamida mataqaanay almost perfumes-ka waxyaabahaas ayaa CPM ku xaliirahda in CPM lagu canshuuro marka runtii waa itemya kooban weeyo aan 6 iyo 5 item waxa way isugu maartay soo ururahaya sida daraadeed marka waqtiga mataqaanay waxaanu eegnay runtii itemiskaasi inay yihiin itemis runtii u baahan in maadaama tankoodu uu aad u yar yahay waxa lagu canshuurayaa fahanka qofka uu ka haysto consumption uu ka haysto shaygan marka la yiraahdo qaabkan loo canshuur jiray qaabkan loo bedelaya qofku isla markaba wuxuu u arkayaa wax isagu ku siyaada ah oo koraya ama ku soo kordhaya laakiin haddii aad eegtid waxa item kan marka qaabkii loo canshuur jiray tanka aha marka CBM lagu apply gareeyo wax difference ah oo u dhaxaya ma isan jiraanin laakiin waad garan kartaa oo waxa cusub dadku ma jecla laakiin inay fahmaan oo aan qeexno oo sharaxno oo inay la fahmaan oo nala qaataan oo waxan ku qasbanahay marka run ahaantii waxyaabahaas iyo runtii adeegyo ay tikadu bixisaa jira oo adeegyadaas oo gacan saddexaad ay keenay jirtay maadaama international company ay tikadi gacanta ku hayo oo ka howlgeliyo khidmadaha qaabka loo soo xareynayo wax badan baa iska bedelaya qof lacag intuu gacanta ku soo qaado keenaya ma jiro lacagta waxa loo sameeyay bangiyada tikad gudaheeda ku yaala oo transaction walba uu ka dhaco rasiidna ku go'o marka iyadoo kale waxa jirta hadda lacag 5% ah oo dhamaan wiishashka privacy-ka ay tikada soo gala ay ku waajibay oo runtii la rabo inay bixiyaan horena u bixin jireen lacagtaas marka gacan saddexaad baa keeni jirtay oo shaqaalaha qayb ka mid ah ayaa suuqa ka soo ururin jirtay collecting ahayd money collecting ahayd arrintaas marka waxaa loo bedelay in agencies-ku ay lacagtaasi counter-ka ku bixiyaan doonto markay timaado iyadana faham fiican baanu ka wada helay oo runtii qaabka iyo waxa soo kordhay qofku ma jeclaan hore idinku sheegay laakiin marka waxa la qeexo oo isla ogaado wuu fahmayaa hore ka fahmayaa marka waa ku faraxsanahay sida aanu isula qaadanay agencies-ka in maaragtay gaadiidka 5% service cream-ka private service cream-ka inay iyagu gacantooda ka bixiyaan qodobka kaleeto waxa uu ku soo ururiyay oo uu maaragtay ahaa qodobada aanu halkan aanu isla eegnay oo hadda maaragtay aanu soo gabagabeynay in runtii waxyaabaha dekedu maadaama ay dhibato macnaheedu laba qaybood tahay qayb waxa ka hawlgala weeshashka DP World oo runtii weeshash cusub oo casri ah oo safety processing code leh oo runtii balance level leh marka way dhici kartaa midalan qaabka ay u hawlgalayaan in maadaama wax badan la ilaalinayo markii horena xaal mustuur wax lagu dejin jiray way dhici kartaa in wiishka DP World cabasho laga keeno oo delay sameeyo gaadiidkuna runtii waxay bartiga leeyihiin waqti kooban doonyaha oo kaleeto waxay leeyihiin xilli mataqaanay shan beri bay leeyihiin shantaa beri wixii ka dambeeya ganaax ayaa ku waajibahaya marka taasna is afgaradkeeda waxaan kaga gudubnay wiish kasta oo DP World ah
دونت هادو 50% دجينيو إن عن دونت واحد جناح عايزين كوا يشيبين سي شقاق در درجلينتي فلنتي دي يصير دي هات تكو ده ضور حماة شيء جا إسكت شراء أو حمان تا كبع مشترى أو رنتي واركا متقا ناي مركا وقفكو واحد نيجاتيف الشيء جيو إنه فيوس كهليو وايا دتك أيا يعني هدي وسلي هدرين كودو نعك كلا دشي جدا كرتا مركا ورنتي تكدو هذا واحد كبحي مركب راشنا ودو شيئين هذا مركب كليف ستوك حالة بالرري هذا يودي ببحية حليه هذا دبي شو أي صور عضو حليه جديد كي تكدو اللي تقبل هاي إنه صور قلم بشرة قاعد ما وفر حسنا هاي جن عصت هذه أنا هالك يسوون نمي وأنا ما أنتوا دسكوف هني شقد تكدو إنه يوجد بيسو نظام كستاندر كها سن تجناني إنه بسيشين كذي لونه بهاي إن لا دبخو مركا أرنتا السنة و و و قول ومدري البنتلاندي وشو هويتي وعلى حاله هرية تكدن اسمي هذا يو بلارنت هذا وكابياش دقالها البنتلاندي كي وحوي إشي دقالي هو يني وحي كسو كردنا ووح مدري البنتلاندي وحوي متقنا هنتي ذا راس مالك أكمل مقنيس مركا وحن كفر حسنا هيرنتي تكدو إني سنة كلمات كيس وجه كله iyo mataqaanaay inay yeelan doonto qaab hawleedkii standardkii tikadaha ay dabaxi doonto marka waa aad baan u faraxsanahay runtii bulshadu agencies-ka tikada ka hawlgala iyo ganacsatada wax kale soo dega intuba waxyaabaha ay dabaxi doonaan waa waxyaabo runtii ay markaan hadda discussion-ki gelinay ay nagaga horeeyaan oo runtii ay fahansan yihiin laakiin waqtiga waayaha goobta xilliga intuba waxa weeye waa xir rabaan in lagu ajmis kareeyo si ay wax walba isula jaan qaadaan Cabdirsaaq Cabdulla Faamus Raadi ee telefishiga dawladda Puntland magaalada Boosaaso